akhyaartayada aanu jecelo guud ahaantiin marka hore waad salaamantihin ku soo dhawaada warar kala duwan oo ku saabsan wararka dalka iyadoo wararkaas wid la soconsiin doono isla markaas in halkan uu ka soo jeedin doono aniga waa cayduruus cismaan hadaba aynu ku bilowne qodobada kala duwan ee wararkenaasi madaxweynaha <muchas> qaranka somalilan mudane muuse biihi cabdi ayaa kulan ballaaran la qaatay isla markaasina la yeeshay mas-uuliyiinta maayirada kala duwan ee wadanka waxaanu madaxweynuhu faahfaahinu ka bixiyey shirkaasi uu qabtay maayirada wadanka isagoo madaxweynaha qaranka somalilan si qoto dheer uga warramay ahmiyadda shirkaasi uu qaranka u leeyahay iyadoo madaxweynuhu uxusay in wadanku ay markaasi ku soo food lahien doorashooyin isbarkan halka sidoo kale madaxweynuhu xusay inay tahay markii koowaad ee markaasi aynu iska maamullo ka qaran ahaan <sy��> <sy goat> iyadoo madaxweynaha qaranka somalilan uu xusay in wadanku gelayo doorashooyinka ugu horeeyey aynu markaasi iska maamulno dhaqaale ahaan iyo tala ahaanba halkaa sidoo kale mas-uuliyinta maairada dalka kula dardaarmay madaxweyne inay markaas xil <cœur> iska saaraan ilaalinta hantida qaranka aynu hore uga sii soconay warbixinahen kala duwane mas-uuliyiinta xisbulxaakimka kulmiya ayaa aqbalay musharaxnimada labada musharax ee kale ah siciid jaamac cali iyo cabdiraxmaan cadami oo markaasi u kala tartamaya doorashooyinka isugan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada somalilan oo dalka kusoo foodle iyagoo xafladaasi mas-uuliyiinta sarsare ee xisbulxaakimka kulmiye goobtaasi si faahfaasan uga waramayey siday u barbartaagan yihiin labadaasi mas-uul isla markaasina marka xilligii doorashada la gaaro ay codka ku huri doonaan labadaasi musharax ee kale ah iciid jaama ali iyo cabdiramaan adami geesta kale hadii aynu jaleecno xildhibaan axmed maxamed diiriye nacnec oo ka tirsan mudnayaasha golaha wakiilada somalilan ayaa wax ka weydiiya ajaanibka magaalooyinka waaweyn ee wadanka kusoo badanaya iyo sidii arintaas wax looga qaban lahaa waxaanu kaga jawaabay su-aashaasi mudanahu sidan

badankoodu waa maran yihiin laakiin weli wala berkd waa laga cabayaa demaald waa gaarigaarisaa hadaan lahay arjno furinta badan dadka aqoonyahankii waxay ku celeeliyaan sidii biyaha loo qabsan lahaa oo biyahaasi xili roobaadka laga faaideysan lahaa maadaama dalkeena abaare kala duwan ay kusoo noqnoqdeen sidee baynu biyaha u qabsan karnaa shacabka isla markaa sacabku ay baraamijyad isk waqabsad biyaa lagu qabsanaye loo samayn karaa

ismeelaha ka qayqanno inan biyaa qabano oo togaa dheere kasoo rogmen jigjiga l intaasoo maralintaa halkaasoo maray ee berber akaka dhacnqababiabagolihiina golaha wakiilada muddaxileedkii a kadhadhowy oo ka dhammaanayaa xeerar kala duwan baad hore u soo ansixiseen xeerarkaasoo dalka muhiim <muchimans> u ahaa haddii aan <muchimans> xuso xeerarkaasi xeerkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta <muchimans> codbixiyaashood baaskarayseen xeerkii ladagaalanka maanduuriyaha xea muhiim qaranka abaad baasgarayseen ka golo ahaan maxaa shacabka guauua karaa markaad xilka ka tagaa o dadk gu auua aa anagu ua karaa dadku nagu xusan doonaa markaanu tagno intaas iyo in ka badano sama xeerarbaan samaynay y aan u samaa daa aa a eey afar sade aa ahay intaana

dacadnimadu ilah arkayamarka saasay dadku i jecell xilibaananaga giaynu ka gudubno xildhibaan hadii ba dhinaca saqa abuuradhalinyarado kale aasuaalka weydiiyo sidee hada dalinyarada kala duwane jaamacadaadalka kasoo baxaysa shaqa loogu abuuri kara inkastoo xukuumadu ay hirgelisay barnaamijkii shaqa qaran oo dhalinyar badan ay ka faaideysatay barnaamij shaqaqaran oo madaxweynaha qaranka somalila mudane muuse bixi cabdi uu hirgelinteedau lahaa adeer waa runtaa madaxweyn ilaha dembigiisa dhaafo shaqa qaran dadkuaplicable wa galaam ku wanaagsantaha mara waaa mooda in dadkii mmaaa tayaa taqaan maaha daksoayaataaba u badny mmmaaa taqaanwyan mar markqofkade wagaranay ee ka shaqaynay waa laga shaqaysikara mar aqa qaransa k wanaagsaa hore doorashooyin kala duwan baynu hore soo gallay oo doorasooyinku naguma cusba ka dalahaan imikana doorashooyin kala duwanbaa afka ina soo saaray oo tii golayaasha deegaanka iyo ti kale ee golahawakiiladasomalilan xiliyada kaambeynadu ay sod doorasooyina jiraanqabyaaladng badantaybuhada aka maaad ariin aad u farilaad sidi de bulshada wadajirkeg ma laatinima ogs aaoislamarkaa arimaha qabyaalada iska ilaaliso a waa runtaa bulshada <muchas> imanka loma tilmaami karo reer walba kii u xogeybu samaynayaan haddaa ik ree habeahay labaasan wadanaalaga karimaayo markaa qabyaaladu a xididkena gashay dhiigeyna gasay laaha bog mar leenahay kii soo baaiahoaan mudanaasha golahaguurtida somaalila goaanbay soo saare ugu caym iligo

da idha dhinaca adeegyada arim abuhada sidii kor loogu qaadi lahaa haday tahay dhinaca biyaha haday tahay dhina saxada ama caafimaado kale maadaam aalama anuunki covid ale ka jiro bal aeeaa dhina fay dhowrk o kale

dhankoodana mas-uuliyiinta saresare ee wasaarada dhalinyarta iyo ciyaaraha somalilan ayaa u ambobaxay dalkaas <muchos> aynu jaarkanahay toobia iyadoo wasiirka wasaaradaasdhalinyayo ciyaarha somalilan uu hogaaminayay wafdi balaaran oo ka socday wasaaradaas iamarkaasna kaga qeybgelaa tartanka kubada cagtdolaegaan mbigrgoobtmatiaad baaaa he ee lagu qaban doono magaalada jigjiga ayaa waxaa si wadajira uga qayb geli doona mas-uuliyiinta wasaarada dhalinyardaiyo ciyaaraha somalilan iyo mas-uuliyiinta dowlad degaanka soomaalida etoobia iyadoo wasiirka wasaaradaasi dhalinyarta iyo ciyaaraha somalilan oo warbaahinta la hadlayay uu xusay in markaasi arintaas ay tahay in isdhexgalka bulshada labada wadan ay sii xoojinayso ga mahad naqay mas-uuliyiinta ciyaaraha dowla deegaanka dowlada itoobiya sida fiican ay u qaabileen wafdigaasi ka socday wasaarada dhalinyarta ee ciyaaraha somalilan dhinaca kalena wasiirka wasaarada maaliyada somalilan dor saacad cali shire ayaa caasimada somalilan kulan howleed ugu qabtay gudoomiyaasha gobolada iyo maayirada kala duwan ee degmooyinka wadanka a kulankaasi oo si heer sare loo soo agaasimay isla markaasina lagu lafaguraayey maalmarinta qorshayaasha maaliyeeda ee dalka wasiirka wasaaradda maaliyadda door sacad cali sharee oo furitaankii kulankaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyay ayaa ka waramay ahmiyadda ay cashuuruhu u leeyihiin horumarinta wadanka iyaduo wasiirku uu xusay in miisaaniyadda qaranku qayaxayso oo doroska waxa ina soo gelaya iyosida loo harashgaranoon <muchas> sida uu haaldhigagabagabadii warbixinteenaaynakusoo dhawaan ee ciyaaraha olombikada caalamka ayaa hagad ku yimid qabashadooda iyadoo gudoomiyaha olombikada qaranka daboolka u ka qaaday in xagaaga inagu soo foodle ay qaban doonaan ciyaaraha heerka caalamia ee olombikada qaranka ciyaarhaasi oo lagu qaban doono caasimada dalkaasi jabaan

andacalka dhaafne dalaynu joogne andacalka dhaafne dushaceeri gaabiyo dayaxadaagteede ciyaara dadbobogiyo ay ku dambaysa bariydodn aradii danooday dafka tahay xareedii xoolu durduurkeen dar ilaahay beeshuna u ducaysanayso daristuba ayaanta ilaynay daymada u baahanadaadi

ذبح سناتي ذي دوخة دير ليدا